musharaxiinta un hoggaaminaya ra-iisul wasaaraha sidoo kalena uu joogay madaxweynaha puntland italiyaasha ciidanka booliiska dhammaantood waxaa lagu heshiiyey doorashada in xildhibaanada xanibaadda laga qaado irdaha loo furo waxaan rajaynaynaa doorashada inay furanto oo xildhibaanada ay soo galaan intoodii badda hadda kooramkii xooggiisi waa jooga hoolka waana ay ku sugan yihiin maanta waa maalin weyn cid kastoo isku daydaa inay caqabad doorashada u dhigatana insha allah waa ka guulaysanaynaa shan sanaan ku haynay dadkan dalka laga qabto dhibaatay ku haya maanta markii ugu dambaysana waxay taagan yihiin inay teendhadii afisyoone isbaaradii keenaan taasna waa la qaadayaa waana soo qaadnay xildhibaanada waxaa ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan waan ogahay culaysaa soo maraysaan dhibaa soo maraysaan u dulqaata maanta waxaan yegleelaynaa hadduu ilaah yidhaahdo institutionkii ama golihii labaad ee baarlamaanka oo ah golihii shacabka waxaan rajaynaynaa xilli kasta ay nagu qaadato inaan meeshaan guddoon aan ka qaadno oo aan ku jihaadno oo runtii waxaa la yidhahdaa tan oo kale waa nafhur waa jihaad waa annagoo sooman weliba inaan hay-adaheena dowligaa dhisanno oo nidaamka dimuqraadiga ee dhowr qof oo fidnawadayaal ah oo isbaaristayaal isku beddela hadeerta waa ka xumaa erigaas inaan isticmaalo oo jidgooye dhiganaya oo xildhibaanadii iyo senatarradii lasoo doortay u dhiganaya jidgooyaha marayna saas daraaddeed waa ka guulaysanaynaa dimuqraadiyaddaa guulaysanayso shan sano middaan usoo halgamaynaa hadduu ilaah yidhahdo guulaysanaysa waddankana wuxuu aadi doonaa sidii lagu yaqaanay iyo nidaamkii dimuqraadiga ahaa waa maasantahay xildhibaannimada ku soo yaaca hoolka koorankii waa joogaa soo dhammaystay hadduu ilaah yidhahdo doorashada ninka diida waa ninkii diidanaa accusationka dalka geliyey fowdada geliyey maantana wuxuu diidan yahay in doorashadii la qabto doorashada waa in la qabtaa waddada keliya iyo halka keliya oon haysanana waa nidaamka doorashada inay dhacdo waana dhacaysa hadduu ilaah yidhahdo waa maasantihi